tababaraha xulka qaranka England ee Gareth Southgate ayaa soo jeediyay in England aysan diyaar u ahayn ku guuleysiga Euro 2020 kadib barbarihii gool la'aanta ahaa ee ay la galeen dariskooda Scotland jimcihii. Qaab fiican oo xulka qaranka England ku bilowday sanadkan Euro 2020 ayaa la hakiyay kadib markii ay ku dhibaatoodeen kulankii Scotland kuna fashilmeen inay ciyaar fiican soo bandhigaan. Xulka England ayaa si weyn loogu dhaleeceeyay qaab ciyaareedkii ay la soo galeen kulankii Wembley waxaana dhaleeceeyay ciyaartoy waaweyn iyo waliba saxaafadda. tababare Southgate ayaa ciyaarta kadib sheegay in xidigaha xulka England ay ka niyad jabeen qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen waliba ayna ku faraxsanayn natiijadaasi barbaraha ah. waxa aan rumaysanahay inaan horey u sheegay inay qaar ka mid ah guruubyada ku jira tartankani Euro 2020 ay qaab ciyaareed fiican ku jiraan markana loo eego annaga. sidaas waxa sheegay Southgate. marka la eego qaab ciyaareedka Talyaaniga ee 28 ilaa 30 kulan ah ee guuldaro la'aanta ah waxaan sidoo kale wada ognahay waxa ay xulalka Faransiiska iyo Boortaqiisku gaareen sanadihii u dambeeyay. xulka Belgium waa xulka ugu qiimeynta horeeya adduunka waxaana ay xidigaha iyo tababaruhuba wada shaqeynayeen muddo dhan 4 sano. Abdsalam Brown, MMTV.